kaamuska siyaasadda ee 4 milyan haysta maxaa uu ka dhigan yahay halkii ayuu ku dambeynayaa mustaqbalka siyaasadeed ee gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan muxuu yahay jaaniska uga banaan waqtigan xaadirka ah deegaankiisa jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu loolamayo kursiga ugu sarreeya wadanka habmaamulka iyo hoggaaminta xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu majaraha ugu hayaa ma yahay mid uu ku guuleysan karo warbixinteennan oo ah dabagalka siyaasadda ayaynu ku soo qaadan doonaa siyaasiga hoggaamiyaha ku soo galay xisbiga wadani ee ka noqday gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Haaji Xasan ayay warbixinteennu foolka ku haysaa waxaana aynu ku qodobayn doonaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xilligan halka uu ku wajahan yahay iyo waxa uu ka dhigan yahay aamuskiisa siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed haddii aynu ku horeyno deegaan ahaan waxaa jira 4 siyaasi oo han leh oo isku deegaan kuwaasi oo aan waqtigan xaadirka ah haba yaraatee jaanis uga banaanayn jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana koob ka ah Xirsi Cali Haaji Xasan oo ah iminka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi oo xaalkiisu yahay Samsam iyo Bulaale ayuu mar uun ka cabbi doonaa ayaa waxa uu wadaa dadaal uu ku kasbanayo deegaankiisa isaga oo ku hindisoonaya magaciisa siyaasadeed iyo mansabkiisa inuu kor u qaado ayaa waxa ka dhacay simbirir xooyin siyaasadeed kuwaasi oo uu ku waayey deegaankiisa kalsoonidiisii waxaana ka mid ahaa markii uu ka qoray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo buug sheegayaha inaanu madaxweynuhu miyir qabin xilligii uu maamulayay wadanka waana sababta uu ilaa iyo hadda xisbiga wadani deegaamadaasi kaga la'yahay kalsoonida inay siiyaan musharaxna ka noqon doono haddii uu xisbigaasi guuleysto hase ahaatee waxaa jira mas-uuliyiin kale oo ay isku deegaan yihiin kuwaasi oo u caafimaad qabo sooyaalkooda siyaasadeed iyo hoggaamineed waxaana ka mid ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa lagu tilmaamaa nin firfircooni siyaasadeed leh oo aragtidiisu ay dheer tahay inkasta oo uu xisbiga wadani ku hoggaaminayo waqtigan xaadirka ah siyaasada anti-ganayn inkastoo ay sheegayaan warar dhowaan soo baxay inay isku sanbanaanayn mustanbeedka xisbigaasi iyo aasaasihiisa kadib markii talooyin badan oo uu keenay lagu guuleysan waayey inkastoo uu 4 milyanba ka bixiyey xisbiga uu maanta gudoomiyaha ka yahay hore ayuu u sheegay inuu 4 milyan oo dollar 4 jir haysta yahay gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan waxaana uu wajahayaa waqtigan xaadirka asir masiigtooyin siyaasadeed oo iska daba yimi kuwaasi oo aanu ula sinnayn saaxiibadiisa ay isku deegaanka yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland isbeddelka siyaasadda Soomaaliland iyo khilaafka soo jiitamayay muddada dheer ee ragaadiyay doorashooyinka Soomaaliland ayaa xildheerayaasha siyaasaddu waxa ay sheegayaan inuu ka dhaxayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xirsi Cali Haaji Xasan mas-uulka kan ayaa si cad loo saadaalin karin mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland uu ka leeyahay halka uu salka dhigi doono hase ahaatee waxa uu wajahayaa saaxiibo kula loolamaya deegaankiisa jaaniska uga bannaan Soomaaliland ay madaxweyne kaga noqon karaan iyo isaga oo saadaalinaya faa'iidada guushiisa siyaasadeed ee mustaqbalka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed